xisbiga talada dalka Soomaaliland ayaa kulmiye ayaa maanta xafiisyo ka furtay degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxana xafiisyadani xariga ka jiray gudoomiyaha gobolka Muroodije ee xisbiga kulmiye waxana ugu horeyntii xariga jarkani ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha xafiisyadani loo furay waxayna yiraahdeen waxaan ku soo dhawayay degmada Maxamed Mooge hambaliye iyo guul codkii aynu hantino mucaaradka inuu wanka kaga laadno yarta xaafada haween weynaha waxaan idin leeyahay dhamaanteen waxaynu nahay xisbiga kulmiye waxa weeye dhalinyarta maxamed mooge iyo dhammaan shacabi weynaha ee ku naqa degmada maxamed mooge waxay u heelan yihiin in ay soo saaraan mujaahidka muuse biixi cabdi waxaa noo ballana annagoo ah mas-uuliyiinta degmada maxamed mooge ee bulshada ku nool degmada maxamed mooge inaan xisbiga kulmiye u hiilino sidaa maanta aan isugu soo baxnay degmada maxamed mooge ayaa naga ballana inaan maalinta codka aan ugu ridi doono muuse biixi cabdi soo baxday reer maxamed mooge xaafadiina codkii iyaynu yaalo guushii maanta way muuqataa guushii maanta way muuqataa sow ma aha soo isma garab taagano xisbiga kulmiye soo murashaxiisa isma garab taagayno waxaa loo baahan yahay inaynu dadaalno waxaa loo baahan yahay inaynu soo saarno inu hiilino maanta ninkii dalkan iyo dadkanba wax u tari lahaa imika anu karhayo waa faamilkaygi dadkayga kalena daah waxa weeye annagu horta markaanu dib guuriga fulno waxaa doona si gaara ilaa loo eego kaayga cadnoogula socdo baanu idinku mahadnaqaynaa hawl wanaagsan baa wadaan wakhti yar baa inoo hadhay ballankeennu waxa weeyaan qof kasta oo taageero ah oo xusbiga ka tirsani inuu saaxiibadi doono inuu jaarkiisa la hadlo inuu wakhtiga yaree inoo hadhay aynu aada u dadaallo codkuna waa halka waa kulmiye soo maaha xubin ka shaqaysa ururada danwadaag ee gobolkan gobolka ilaa digaale ilaa maxamed mooge ilaa jarato ayaan ahay ha layla socdo danwadaagina waxa weeyaan codkeedoo midaysan kabtarnada ku caanka iyo kulmiyaha wankii helay guunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Muroodije ee xisbiga talada dalka Soomaaliland hayay kulmiye isagoona dadweynaha ku hambalyeeyay shaqada ay u hayaan xisbiga kulmiye xafiisyadana ayaa qayb ka noqon doona howlaha ololaha ee xisbiga kulmiye waxaana gudoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa tii dadweynaha halkan nagu sugayay dhalinyarada u badan aad bay u mahadsan yihiin maxamed mooge dhalinyarada ka soo baxday iyo dumar ka soo baxay iyo waayeelka kalaba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa sida fiican ee aad isku hagaasinteen ee xafiiskiinan aad u diyaarsateen maanta waa maalintii maxamed mooge kolle xaafadaha midba maalin baan marnaa oon guryooda u furnaa marka maanta waa maalintii maxamed mooge kolle dhowr guri waan furi doonaa oo aan kan ahayn oo maxamed mooge ah aad baanu idinku mahadnaynaa bacadka aad taagnaydeen iyo sida wanaagsan ee usoo xaadirteen midunba dardaaraniga ah horena waanu idhi imikana waan leeyahay mar walbana waan ku celinayaa waxaan leeyahay reer maxamed mooge taageerayaasha kulmiye ama kuwan ha ahaadan maxamed mooge ama kuwa meel kale iga maqlayaba waxaan jeclahay inay kula dhaqmaan walaaladooda kale xisbiyada kale dhaqan wanaag iyo anshax wanaag oanmayno maximadeen waxay ahayd gurfurudun bay ahayd wax kaloo kambeynn samayna ma jirto kambeynkina wax yar baa inooga haray waxariir maxamed koosaar star tv hargeysa